بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بقى ميلاد جوكتان وبرنامج دي نياد كالي سعوتين أيرو تي في رد طبعا وحينو ما انتكاه لدونا برنامج أنا وقوم قعدرني حاليستا أقوني قوصو تضا يعرمها وقداما رنتي هولي وحينو قاه لدونا حاليستا بضا وإنتو دبضا الله عركي داد بضا نقور دمكا قرابين مركي أي واحد عين حاليستا قوني قوصو تضا وامحي قوني قوصو تضو ونشوفتو حنا نقارنا شخصيات كيس على المضي لبحي سومالي لان اونا بدن لما كحمان تسكوب هيستي اللو يقارنا كل مية واسو كسو حال نبا على استي بيالها الدرافية دا شخصيات ايجا باريتارة او اي دانوهوغا انت بدن نوفوليان هل استمركا ايانو وحان كاقال دونا دور الرموت سيو كلا دور برنامج قضب او كلانا وان راعين دونا برنامج كينان غاركا قضب كوكوباد وحنو كودا فوري دونا غعان او هادين تا يهودا maxaa ka dhalan kara intaan marka qodobka u gelin waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago nidaamka gooni goosatada ee muddo dhowr iyo soddon gu runtii lagu sabaleenayo bulshada ama sidigta aha waxa uu ku jira maalmihii ugu dambeeyay waa in gabi dhacaleenayaan waayo waxaad ka garan kartaa sida ay u solanayaan dadka iyo kolba sida ay yaani u gacan toglonayaan waxa geeska ka jira waxaan ognahay laba sano gudahood in uu dhacay wax loo yaqaan isir walaac aad u ballaaran yani identity crisis inuu dhacay nidaamka gooni goosatada isir walaac baan ba ku dhacay adduunyaduna dadka marka la doonayo in la qiyaas laga qiyaas qaato noloshooda iyo heeradka iyo halka ay ku hiigsanayaan waxa laga qiyaas qaataa ama laga tis qaataa hab-maamuuska iyo hab-dhaqanka bulshada ay leeyihiin marka bulsho isirkoogi dafirtay oo tagoogti iyo abkooga dafiray yani waxa laga filan kara wax waliba cid waliba inay u gacan haadiyaan cid aan la diinahayn cid aan la dhaqanahayn cid aan midab iyo afkaar iyo sumad iyo astaan intaba aan la wadaagin inay u gacan haadiyaan marka maanta waxay ku jiraan meel waliba iyo cid waliba in ay u gacan haadiyaan dabadeedna balse ay maalmo u sii hin faaraan oo dulmiga iyo tacadiga ee geeska Afrika ka wadaan ay ugu sii jiraan waxaad arkaysan laba sano gudahood yani jar isku xornimada in gobolada koonfureed ee Soomaaliya dhibaatooyin badan ay gooni goosada ka geysteen ayaynu ognahay iyagana ay afkooga ka qirtaan haday haween yihiin iyo ragba in gool walba halkaas ay ka maarto dhibaatooyin ka geystaan waxaan ognahay inay isku qaadeen jamhuuriyadda Djibouti aflagaado iyo ay meel walba ay la taagan yihiin dhalinyaradooda loo leeyliyay inay cayda siyaasaraariyaan ina meel walba la joogan oo ay jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda sharafta leh ay mar walba caayayaan waxaad ogtihiin in ay doonayaan ayna in badan madde runtii ku soo caana maaleen bulshada Outer State iyo bulshada Djibouti inay kala geeyaan tan iyo 900 iyo wixii ka horeeyayba waxay maanta marka arintu maraysa mar hadii wax walba dhaceen in ay u gacan haadiyaan yani cadawga Islaamka oo runtii waxyaabo fara badan oo markuu qofka magaca maqlo waxyaabo badan maskaxdooda ay ku soo dhacayso maxaa keenay marka intaanan u gudin gudagelin gacan haadinta yahuuda inay yahuuda u galaan maxaa keenay dhowr arrimood ba keenay koow qodob waa qodob hore ka soo hadlay waa isir walaac identity crisis ku dhacay labo waa iyagoo heehaabanaya oo geed ay qabsadaan la saddex waa iyagoo geeska Afrika oo tun iyo xasarado ka soo qufay yaani gabood fulo badan ka geystay ilaa iyo Kenya oo ogtiin ayay madaxda Kenya ee Soomaaliyeed oo ka mid ah Faarax Macallin Dawaare iyo ayay ilaa iyo halkaas ay marayaan in ay meel walba tacayid iyo daacwad ku furaan dadka Soomaaliyeed marka maadaama uusan geeska uu oolin wax wanaag ah wa in ay sameeyaan in geeska Afrika uu dambas ka dhigan marka waan gooni goosato san hor u sheegney wa cadaw aanan goorna libxsanaynin goor walbana u heelan magaca Soomaalida inay tirtiraan cid kasto magaca Soomaalida xambaarsan ama gobolnimada iyo Soomaalinimada iyo dhalannimada ku faantana inay la dagaalamaan waa wax jira weeyaan sida aan hore hadda kor halkaan uga xusnay waxaan ka hadli doonaa oo hadda ee xilligeedii joogta dad badan oo Xabashi ah oo nidaamkan gooni goostada qayb ka ah oo ku dhaxmilmay oo muddo kamid ahaa oo iyaga ay ka soo fuleeyso awaamirtan guraacan ee xasinimada iyo xuquuqda xambaarsan waanu ka hadli doonaa waxaanu la joogaa xilligi aynu daaha ka faa'iido lahayn dokumentiyada la hayo oo ina soo gaaray in xilliga ay xabashida halka timid
ay dadkan ku dhaxmilmeen ayaanu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo in noo barqaati furayo gool walba shakhsiyad iyaga ka mid ah ninka liyaada buur madow oo afkiisa kale annaga waxaan la dhashay xabashiyad. ninka marka ku dhaadanaya inay xabashiyad dhashay maxaa asna laga filan karaa? muxuu samayn karaa? maxaa ku hoos duugan hadalkaasi? maxay quruunsanayaan? maxay soomaalinimada uga cararayaan? maxay haddii qof isqabtaan ay magaca soomaaliyeedna u daadaafaynayaan? waxaasoo dhan waa markhaatiyo aad hayseen, aad la socotaan, annagana aan ognahay. dokumentiyadana waan soo dayn doonaa hadduu ilaah yiraahdo. intaa marka alaarteeda uga yimaado, maxaa ka dhalan kara gacanaadinta yuhuudda? kow, waxaa ka dhalan kara geeska afrika oo ay ka curtaan dagaalo ku salaysan ama sal ay u tahay diin. waxaan ognahay geeska afrika dagaalo badan ayaa ka dhacay, weliba gaar ahaan geyi soomaal. diimaha runtii diintii nabi muuse calayhi salaam, diintii nabi ciise calayhi salaam, iyo diinteenna dee iminka aanu haysanna ee rasuulkayna wanaagsan udgoonow khayru khalqillah khaatimul anbiya uu ina soo gaarsiiyey nabi maxamed, yacni intaaba waxaa weeyaan isqardoof iyo dhibaatooyin ayaa ka dhacay. dadka soomaaliyeed diintii zabuur ee nabiyilaahi daawuud oo ka tegey xataa waxay ahaayeen dadkii uu gargaaray taariikhda marka laga hadlayo. dagaaladaasi marka waxay sal ku hayeen waa dal iyo diin. kuwii hadda ugu dambeeyey ee 700 sano socday ee aanu isku haynay abasiiniyiinta waxay ahaayeen waa dal iyo diin. xataa dad badan oo soomaaliyeed oo diinta islaamka ka baxay, qaar aan diinta islaamka qaadan, ayaa dhinaca xabashada u tallaabay oo ilaa maalinka maanta ka mid ah. waana kuwaasi kuwa inta badan mararka qaar dib ugu soo noqdo taariikhda hadda aan ka hadlayay ee aan soo wadno. haddaba dagaaladaasi hadday bilowdaan geeska afrika sidoo u ekaan karaa ama badda casidee u ekaan kartaa? waxaa loo kala safan doonaa waddamo, waxaa loo kala safan doonaa diimo, waxaa loo kala safan doonaa falsafado adag oo xididaystay. waxaa lasoo noolayn doonaa oo dib u soo noolan doono waxyaabo badan oo geyiga soomaaliyeed gudihiisa ku jira oo in badan la daba socda soo noolaan doono. waxaa soo bixi doono da'yar iska caabisa yacni dhibaatooyinkaasi lasoo maleegayo ee ay karkarinayaan hadda gooni goosatada. yaa marka wax kasoo gaaraya? waxay wax kasoo gaari doonaan cid kasta oo kulaalaysa badda cas, ama dhinaca qaliishka ha noqoto ama dhinacaan afrika ha noqotay, haddii noqonayd soomaaliya, jabuuti, eritrea, suudaan, masar, intaba dhibaatooyin baa kasoo gaaraya. adduunka markaa kale ee dhulkaasi mara ee maraakiibtooda maraan badweynta indiya badda cas ba isticmaala, iyagana waxay ka caagi doonaan dhulkaas. dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul lagu cartamo haddaanan marka hadda laga hortegin oo aanan gacan la siinin bulshada reer audo state si ay uga adkaadaan oo meesha uga saaraan riyada gooni goosatada. maxaa kaloo marka arintaasi la gudboon culimada ku dhaqan gobolka awdal iyo degmada gabile waxaa la gudboon inay qaataan kaalintooda mas-uuliyadeed oo ay dadka uga digaan halisaha kusoo foolla. taariikhday og yihiin sooyaalka wixii meesha ka dhacay la socdaan dagaaladii lagu riiqmay ee 700 socday ee saliibiyiinta iyo islaamku ay isaga horsoojeedeen ayaa la ogyahay. waxaynu ognahay dadkii inooga leeday 700 gaar ahaan adolin baayo dadkii kaga dhammaaday baana la ogsoon yahay. culimmadu waa inay bulshada iyo ay horjoogayaasha u yihiin ay masaajidda iyo jimcooyinka iyo meel walba ay kala hadlaan oo ay dib u xasuusiyaan taariikhihii lasoo maray. culimmadu waxay weligoodba ku jireen kaalinta koowaad ee halganka ummadda soomaaliyeed. waxaa looga baahan yahay inay afkan xiran ay joojiyaan oo ay ummadooda u digaan oo ay la hadlaan gooni goosatada halista ay soo wadaan, waayo gooni goosatadu diinta ayay dagaal kula jiraan, dhaqanka ayay dagaal kula jiraan, isirka iyo ciriqa soomaaliyeed bay dagaal kula jiraan. waxay dagaal kula jiraan in la nabaad guuriyo geyiga soomaaliyeed oo weligii ay soomaaliya ka talinaysay in maanta gacantooda laga saaro oo dad kale loo gacanaadiyo ayay gooni goosatada ayay wadaan. marka culimada kaalintooda waxa weeye waa inay arrintaa ka hadlaan. waxaa kaloo dhici kara oo haddii arrintani ay sun run noqoto, Ethiopia waxaa ku nool muslim aad u ballaaran. muslimkaasi intooda badan waa dad asal Soomaal ahaa. waxaan anigu aqaanaa dhiig barxamay ayaa dhiidhihi doono. dhiig Soomaaliyeed oo barxamay oo qoomiyado kale ku barxamay ayaa soo dhiidhin doono oo dagaalada qayb ka noqon doono. waynu ognahay islaamka Ethiopia waa islaam aad u ballaaran. waxa ay islaamnimadooda ku qotontana waa ilaalinta diinta iyo dalka iyo deegaanka. waxa ayna gacan siin doonaan bulshooyinka u taagan inay ilaaliyaan jiritaanka badda cas iyo inta kulaalaysa. way soo geli doonaan dagaalada. dad badan oo hadda aan la filin
oo waxa jira dagaalada soo gali doona waa hadii ay arintani ku adkaystaan gooniyo goosatada inay gacan toogleeyaan bulshadan reer Outer State oo wali u gacan haadiyaan nimankaasi inta markaan ka yimaado waxaan u gudageli doonaa qodobkayga labaad oo barnaamijkayga uu ku qortamo qodobka labaad waxa weeye waxa la socotaan dhorkan cisho kumaki xabsiido inay mar walba ay soo dirayaan ergo isha falataysa ama soo eegta deegaha ama xeebaha gobolka awdal oo la dhibaato ay ka socoto waxa in badan aanu ka digeynay dawladda federaalkana aan baaq ugu direynay in gobolka awdal dawladdiisa ama maamul goboleedkiisa lagu dhawaaqo waayo maamul goboleedka awdal state oo lagu dhawaaqo wuxuu meesha ka saarayaa hammiga iyo hoohada ay wataan nimanka gooni goosatada waayo wuxuu noqonayaa maamul hoostaga dawladda federaalka calanka soomaaliya laga taago ciidamada soomaaliyeed ee faraha badan ee dibadda lagu soo toobalay la keeno dhalinyarada reer Outer State ee ciidamada ka mid inay yimaadaan waxaas oo dhan baa imanaya halkaas markaa waxaa dhacaysa in markaasi laba dowladood loo wada xisaabtamo laakiin hadda weli inta ay gooni goosatada deegaanadaasi sheeganayaan oo ay haystaan dad iyaga u adeega weli waxay haystaan chance ay Ethiopia ku sii xoojitaan marka arrinta waxay ku soo afjarmaysaa dowladda federaalka oo arrintaasi yacni maamulka Outer State si dab ah oo qoto dheer loo aqoonsado waxaan markaa yar dhageysan doonaa dadka deegaanka oo labada maalmood ka qeyla dhaaminaya nimankaasi deegaanka la keenay bal wax yar aan yar dhageysano waxa weeye war degdeg ah maanta dhacay oo kugu soo kuu sheegaya walaal nimankii amxaaradii oo 20 gaadhi ay ku gelbinayso Soomaalilandu ayaa soo galay labadii duurnimo bariga lugahaya meel dhahda Ceel Sheekh oo goobihii magaranaysaa xinaa ka mid ah ee kolka horeba deereer lagu haystay qoleero maarini soo halkaa degan bay dhex yaceen oo magaranaysaa iska magaranaysaa dowladnimadeed ay ugula gabadeen shacabkiina way diideen ma garatayn loo tagna xataa way diideen ma garatay warkaasa soo kordhay waa xadoodi waa arrin moogtahay jiirsii oo waxay ka yimaadeen nimanka kale wadada cadmay soo marin xagga waraqa iyo dhinaca cadmay soo marin ala xag wadadan cade buurta wadada cadda ilaahay isaa ku samaysteen may soo marin waxay soo mareen barbare ka galeen barbaray ka soo baxeen bulaxaar bay soo mareen sheekh bay galeen sheekh markaa halkii meyaro qolo maariis kale ilaahay deginta oo qiyaar waxa yara ayaa meesha degeen gaari qarab saarnaa baa la wareejiyey la wareejiyey kulna bari bay uga kacay kulna waqooyi bay xagga lugaheed soo dhaqaaqeen calaamaday sameeyeen dee toos ka noqdeen dee arrintaa la socdaa talaabadeedu ay leedahay waa arrin qaraar oo dee warumay diblomaasigii laga adkaaday ninkaasi laakiin arrintaa degdeg ah xumaa ay moogtahay khalkhal iyo howlgal horle weyn intaa la socda wala intaas waa hagaag in yar haddaan markaan falanqeyno hadalka ninka muwaadinka runtii oo kasoo tabiyey deegaanka nimankan way ka go'an tahay yacni waxa weeyaan hadda qoraalada aynu helnay ee Twitter space-ka meel walba lagu baahiyey gooni goostada waxay taagan yihiin ictiraaf uma baahnin waxaan u baahannahay in Soomaaliya oo aanu hayno nolooga heeliyo marka wax walba waynu idin siinaynaa halkaasay marayaan mar haddii markaa meeshaasi nimanka la keenay intaas oo gaari yani galbeed iyo bari yani gaarigaasi loo wada waa gaariga wax cabiraya waa gaariga saxanka wada waa gaariga yani la doonayn wax lagu yani nashqada diyaarinaya dadka deegaanka marka halkaas jooga waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay arintaas u istaagaan dhul ninkiisaas kale waxa la tus nin la ogolgasho tolna way irkiya dadka deegaanka marka mas'uuliyadda saaran waxay tahay inay arinta ka hortagaan meeshan cidna cid kama xoog badno cidna cid kama tiro badno cidna cid kama hubadno marka waxaa loo baahan yahay in loo istaago awooddii boorama ee dhalinyarada ku soo bandhigeen awood la mid ahaa xeebaha taalla xeebahaasi marka arintaas in laga hortaga loo baahan yahay isla qodobkaasi marka waxaa cajiib ah ninka siyaasiga ah ee gooni goosatada ah ee Hargeysa u dhashay wuxuu ku hamiyayaa dhul aan dhulkiisa ahayn inuu bixiyo oo uu dhaqaale ku qaato oo uu nabad guuriyo kiisana uu badbaado halka siyaasiga agadeed bursi ee iyaga la fadhiyana uu raali uga yahay su'aasha marka mar walba isweydiinta ama dadku na weydiinayaan waxa weeye dadkani sida ay u fakarayaan siyaasigiinta sheegta ee adeeg bursi ee arkaya dhulkooga in la dhaxal wareejinaya
أركي دوركو إن دتك الله يبينيو محا تحي وحا أي كدور صدان أما وحا أي كو يعني إلى سنة يعني أما وحا يدورنا وامح وسؤال آد مقوين وحا كلام مش كتيرته سان هروشي جاي ولد في الدراسة الصومالية أيها كم مسؤول دوركم دبلوماسي دهان ولو جقول استعبي يجوني جوس تدا لكن هوشني وحي فرقلي كويسة يعني جريتانكي إلى لنتي يدقلكي يدتكي صومالية ولد مركب وحاول سان هروشي جاي وحا مركب لانكو علنينا إن أي أسوأ جيسوتو قبل كان أو ضد كان قبل كان سكالا واي أولا إن الدفاع دان وحوي بعينهن الدنيا دو وحوي الدولة نمدوا إكس أكتاج ويا يعني وح كلام معها دولة ضد كعروتها وأنا إكس أكتاجته ووحي كعجب بعينهن وح أقوم يمسن وأقنصي بنت رأى أو استدين لا أقنصه ده إنه يمامل قبلها كتر تسمع ملا ده الصومالي وعمرك حير جناسي بدول علم مد بالمر لسه ما كنا خاتم استيت بوتلاند قل مدوك إيرشابيل كوفر قلبت تشوبلان انت هسيب الديليجيشن وحلو ديري كلا وحيا وبدن وحل السويديس وحل السويدار سكلا وحيا وبدن او خبرها السويدار سكلا بركا دولت الفدرالكا كالين تاسي وحن وقف لنا ان السويد او لخصب بدن اي اوسو اجيبتو اما اي اوسو وليسو باقا بلشاد حالكا كسو جيدا وقدم بيت قدب كانسان اوسو قلنا دو نمكا هلقي سفر ليا كل مشار قاتم مقع عشر عوضو استيد وحد وقع تان مالين تقولكي ناسي وبحو إذن كنين بنان كان لدي كيني دونه ونقون دون تان أور كربالا أور كربالا أو انتلا لأديك سدي ورابها اللو ديجي مكدب عياد نقون إسان ماان تا عياد وحتيهين مقعينا إيا مرتبة دينا أي شخين إسا عدكينا ماان تينا تكبير إسان لدكينا ري أو استيد إيوها القمية إنا دولكو دو حبشي يقول يقصد كيلا شدان هدي كلا يسيدا عهين بري وحاي من دون تينا فرط لحدة كقنيتان أو آد إذن كيس إيريسان أو غاركين آد عيلي عرائس دبتان oo dabadeed aad noqotaan dad aan waxba la weydiin oo runtii yani xanta aan laga qasan ayaa noqon doontaan hadda waxaad haystaan fursad waxaad haystaan fursad aad dadkiina deegaanadiina iyo dhalka awyaashina aad ku badbaadisaan qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan ku soo afmeeray waxa weeye siyaasiga gada bursi sida uu fakaro siyaasiga gada bursi waxa ugu weyn maanta uu ku fakaro waxa weeye waa inuu kaalin labaad ku jiro runtii marka laga hadlayo meel uu doono baa joogo yani waxa weeyaan hadda dib u eegto yani جيسك أفريقيا أدولين باي مركز تليني سي حرر يسيل عسكو حرنايين يعني وحال لسو ساري جلي سياسيين وحفانسن أو جارة بحسن وحسو بيحجر بانجوليال وحسو بيحجر عيدمو وحسو بيحجر ددقان عسطاء ويحي وي بابين ودام ويحي بابين ما انت وحسو بحيين وحويي أما سو سعودة أما حد كالين قلقا يكوشير ميشا ودد وفاديهون إنو بلشودو دو ونرقاديان مركز وحنو باحنا لليرو إنا فهنتان نك دكان واحنا يدي مسوا السودان عرنا محيان مستقبل يدي محيان علوب هي هاي السودان وقت تشتين مالنتي سبتي ده هيد عدني هن يدرين كنوا موجسين ما أنت لنا وقت تشتين نك هسي هرجي سفر ليا وحدنا يدين هين دكينا يديكان كينا يديك هاك مسؤول على نيروي على نير هذا أيك مسؤول وحنا لقح الليو نك هسي رجاسي وقوي وقرح ويد أفتي إذا وتريان مشرتو هدي يدين تريان مر هري حد للحين marka inta san ku soo afmeeraya barnaamijkan gaarka ah halista gooni goosatada iyo arrimaha ku gadaaman wixii talo iyo tusaale waxaad noogu soo gudbinaysaan